kani waa raadiyaha ergo ee codka arimaha bini'aadamnimada oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaad naga dhageysanaysaan moojada gaaban ee dhererkeedu yahay 21 mitir band una dhigantaa 17,804 MHz. Saacadda geeska Afrikada bari marka ay tahay 3:00 ilaa 4:00 galabnimo. Waxaad sidoo kale naga dhageysanaysaan qaar ka tirsan idaacadaha dalka iyo barta aynu ku leenahay internetka ee fadhigiisu yahay radio ergo.org. wanaagsan dhegeystayaal, waa 4:16 bisha 2aad ee Febraayo, sanadku waa 2022. Kusoo dhawaada idaacadda ergo ee maanta, anigu ah Xuseen Yuusuf ayaan idinla socodsiinayaa. Qodobada aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid ah 19 jir ku jira xero barakac oo daboolay baahida cunto iyo tan waxbarasho, caruur la dhashay oo aabo iyo hooyo la'aan ah, guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Togdheer oo biyo daamin u sameynaya xoolo dhaqato abaaruhu saameeyeen, kuwa oo deegaanada ay joogaan loogu geynayo biyaha oo ay heli doonaan inta laga baxayo xilliga abaarta, tallaalka cudurka dabaysha ee caruurta 5 sano ka yar oo ka socda gobolka Galgaduud, waalidiinta ayaana loogu baaqay inay tallaalaan caruurtooda. Waxaa kaloo aad maqli doontaan barnaamijka dhakhtarka raadiyaha oo dhegeystayaasha looga jawaabayo su-aalaha caafimaadka la xiriira, iyo codadka dadka fariimaha noo duubay ee ka warbixinaya xaaladaha ku galaaman, balse marka hore kusoo dhawaada warka oo ay noo akhriso Boosiye Cumar Bahe. guddiga gurmadka ee gobolka Togdheer ayaa biyo dhaamin u sameynaya xoolo dhaqato kuwaasoo deegaanadooda loogu geynayo biyaha. Biyo dhaaminta oo 7 socota ayay guddigu sheegeen in ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta laga baxayo xaaladda abaareed ee jirta.